فنانك عنك هاي قالت كامل لا يوحى الوحر مجال ظهر جيسا مامولك سومالي لان براها بلشدة اياهات نقوبة هي ان فنانك سيو كمي ده فنانينتا وقعان سان سومالي ده اي كسو جيدة ديغان هان سومالي لان هاتان اي حبسي اطحى بتيح بكومة ده لحوين المصبح عبدي قالت كامل ايا وحا وكمي دي هاي فنانينتا مركاسي سوماليات اي عانكا وايدي قدن بي وحا وقوسونا مقالة ده مقدشو والقاس وقوسو ساري هي سبادان سيدو كلا وحا وصفر كتاقي مقالة ده هرقيسي ساقو شو يكلا دوان هالقاس كو قبصدي انتو يوم مقدشو كسونا ومركاسي او سنوان ببيحن هرقيسا ايا ورق قار وحا يشيغيان انو عدسي ويزيستي maamulka muuse bixay isagoo ka dalbaday in uu yimaado hargeysa isla markaana uu show ku qabsado taasoo la sheegay in laga aqbalay isla markaana uu showgi ku qabsaday hargeysa maalma ayuu ku sii sugnaa hargeysa oo markaasii heesay ka qaaday sidoo kale aroosii kala duwan ayuu ka qayb galay oo ka heesay balse maanta ayaa la shaaciyay in la xiray wili wax war ah kama soo saarin sababta loo xiray qaanid kaamil xukuumadda muuse bixi cabdi wax faahfaahin ah oo xariga qaanid kaamil ku saabsan way baahiyeena ma jirto wixii warar ee kasoo kordhay xariga qaanid kaamil iyo waxa ay ka yiraahdaan madaxda maamulka Soomaaliland halkan ay ku soo gudbi doonaa oo ku mahadsantiin daawashada muuqaalkan بشار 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 شركه اسغارسينتا سومتيل او سوكر ديساي اديغا كافيه بلاس كاسو اتكيلي كرتيد نص دولار الا يو كونتن دولار هدا بما عميل كشبه نص دولار او هل هل دبيع شن جي بي او اي لسعته تضباتن دقيقه يو كونتن فرين قراله كشبه هل دولار او هل 3 جي بي او اي لسعته بقول يا افرتن دقيقه يو كونتن فرين قراله سيده كلام عميل كشبه 2 دولار او هل 6 جي بي او اي لسعته 200 يو 80 دقيقه يو بقول فرين قراله كشبه شن دولار او هل 17 جي بي اي بر او اي لسعته 600 دقيقه يو 200 فرين قراله sidoo kale macaamil ku shubo 10 dollar oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shubo 20 dollar oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamil ku shubo 10 dollar oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS adiga kaafiye blast waxaad u shuban kartaa e dahab xidig hal ever hal afar gees airtime xidig 200 afar reseller xidig 300 afar gees shirkada isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna la isku halayn karo